xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu caleemasaarayay gudoomiyaha dhallinyarada beesha jambuluul ayaa maanta lagu qabtay hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galeen xildhibaano qaran iyo kuwa maamul goboleed, salaadiin, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeen waxaa xafladda ka hadlay xildhibaan Prof. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladan. Gobolkii Shabeelaha Hoose oo matalaad munaasabad odayaal iyo siyaasiyiin dhallinyaro aqoonyahaano oo ayaga caleemasaar ay u yimaadeen aqoonyahan ka mid ah dhallinyarada noo soo kacaysa ee gobolka oo isaga ay u arkayaan xilligan inuu munaasab u yahay, iyadoona meesha ay wada fadhiyaan maamulkii gobolka yaanan ka tegine oo haddii uu ahaan lahaa Cabdifataax oo hadda isaga u taagan booskii Najax iyo Maryan oo ururkii haweenka. Marka annagoo gobol iyo deegaan iyo dad ahaanbo aan matali karno halkan Shabeelaha Hoose sida 8 degmo ay ku wada dhan yihiinbo, mar hadday afgooye joogto daafeedna si gaar ah ay u tilmaaman tahay. Inta kale ee Marka iyo Qoryooley iyo Baraawe iyo Awdheegle iyo Sablo. Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelaha Hoose Cabdifataax Haaji Yuusuf Cabdulle oo aad ugu dheeraaday khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay. Maxamed Axweynayaasha ugu tegi la'deen, maxaa u qeyli la'deen, maxaa deegaanka u difaaci la'deen, maxaa isbaarooyinka dadka kor saaran baarlamaanka kaga sheegi la'deen, media kaga hadli la'deen? Because nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa munkaran falyughayyir biyadi fa in lam yastati' fa bilisani. Inaa hadashid ma karaysid ya mise waa lagu dhunjira hebel lugaha kasoo jeeda waa la dhunjiyey, qof la yaa arkay war hebel maanta waa soo arkay Cabdifataax soo arkay waa la dhunjiyey lugaha lay kasoo jeeda bis dib dambe la arkay qof la ma la arkay war dad yahow dad ii deegaana ma tishaan qabiil kale ma matishaan baarlamaanka markaa soo gashaan gabadha Hargeysa ka imaatay oo tuuladaada degan oo degmadaada degan adaa ma tishid. Haddii meesha wax ka dhacaan inaad tagtid adaa laga rabaa, adaa laga rabaa inaad xalisid. Haddaa xalli weysid sida hadda kugu dhacda kugu dhaceyso. Dadna ma matalaysid, dunyana ma matalaysid, geedna ma matalaysid, deegaanna ma. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaa oo xafladda ugu yimid magaalada Baydhabo, Maxamed Macalin Cabdulle Traffico oo ah xildhibaanada laga soo doorta degmada Walaweynna ayaa si weyn u bogaadiyey xafladan. Meel saaran maya walwalbina maayo waa BC mooskii galayaan badaar sibag sibaga dadkii galaase walaaqaas inta uu sibag sibag sani galina kolleyta feedka teesi may korka inki wareegida way too meela ku uriye waa Abdifataali ama dim diblin ku uriyo waayo maana ma tan laylaha muujinina walgala dhibaata la kala male insha allah biidhnillahi karim wal isku reebno hadii uusan ii guubaabayina una harto baa ka giifni wal reebo afna isku reebo korna yidaarka waa la noo dawladda federaalka baarlamaan jeer ka dhaqaylayay maalin walba hadal jeer meel saarnayna gaadan min baladweyn ku qayliyaw maalintii kalan golmudu ku dhaq qayliyaw maalintii kalan kasmaali ku qayliyaw haddii sidaas aan waalay la timin waa la daan. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyay gudoomiyaha la caleema saaray Cabdinaasir Maxamed Macalin. Arrin siyaasadeed looma sameyn, annagu siyaasadna uma socono, ninna kursigiisa uma socono, la federaal walaa dowlad goboleed, xataa waxaanan u soconin ninna isbaaradiisa uma socono. Waxaan aaminsannahay siyaasadda la'aanteedii in wax walba la qabsan karo annagoo awooddeena ictimaadeyna, annagoo dhaqaalaheena ictimaadeyno, inaan wax walba qabsan karno baan aaminsannahay. Sidaas daraaddeed baanan u dhaqaaqnay. Maxaan rabnaa marka inaan qabano annagu? Maxaan rabnaa inaan qabsano annagu? Waxaan rabnaa inaan qabsano arrintii qoyska oo la ballaariyay, qoyska ilmihiisa isagaa waxbaro isagoon siyaasadna shaqo ku lahayn, kiisa dhibaataysan u taakuleeya isagoon shaqo ku lahayn siyaasad, qofkiisa xanuunsan buu daweyn. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeelaha Hoose.